imaashaha madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya hakufoley southwest gaar ahaan magaalada baydhabo hadhowaayana bayna rajaynaha in inagda madaxweynihii soomaalidan jiho toosan injahay lahay isla markaasna ka fikiri lahay danaha dalka iyo dadka iyo diinta. Wabillaahi towfiq. Madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalana ku jar hambalyo, haddii aan bulshada reer Baydhabo ama mas-uuliyiinta reer Baydhabo wali may leerayso, bulshada reer Baydhabo wali diyaaran tahay in maalinta barito weh sidiin iyo halkeen dhawaayaan. Insha Allahu ta'ala wal rajayna wali ku goona mas-uuliyiin sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta koonfur galbeed buu kordhan qaada walloogahu marka waynaynaa ummadda Soomaaliyeed hambalyo hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow waynoo jinaay ha ka dhawaaw iyo kalena insha Allah guuleysta. bismillaahi raxmaani raxiim anoo ee Cali Xuseen Cabdiraxmaan ka magaca dheer Cali Malaaq rooga caasimada ku meel gaarka ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya way eedanka faraxsana inta baraha ka dhawaayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya caasimada ku meel gaarka ee degmada Maylaraay koonfur galbeed ee degmada Baydhabo eedanka faraxsana way kale eedanka faraxsana wafdiga oo u saakuhareeyay hadho Maylaraay hogaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya waylana madaxweynaha intii uu intaha ka maray eeda xaqanka ka leena sababtoo ah way eenaa deegaanka keliya oo go'aamiyow intii Maylaraay dhan madaxweynanagada koonfur galbeed xildhibaanada anka tar badan yahay ku bahaayeen saas daraadee way ku codsadaana madaxweynaha cusub usoo lan caleema saarna hambay degmadan oo Baydhabo ah oo caasimada ku meel gaarka koonfur galbeed ah way ku codsadaana intiisu dadka koonfur galbeed ilgaar ee kahay dhabban yihiin dad eedan dhabanu abaare ii Maylaraay musuqmaasuq daashadiyo way eed marna maad ii marsadaadan ku codsadaana musuqmaasuqii hata ku warlaa kahay koonfur galbeed inti la niinka nagna u siina sabab aniinagana wabillaahi towfiiq. bismillah anoo magacaag bilaawo maxamed nuur may baa dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud may baa dhawaana magaalada Baydhabo tan caasimadda gobolka Bay hadaba madaxweyne magaalada waa soo dhawow maxay Maylaraay Cabdullaahi Umaad kale dheereen aan nasteena garshey dheere may ka noona magaalada Baydhabo ka noona hambalyo hambalyo may ka dhawaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaan agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geekoon eedanka faraxsana ma eedanka faraxsana gobolaysiga oo Soomaali ku jirta oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormaray eedanka faraxsana waan ka dhawaayna insha Allah madaxweyne soo dhawaa soo dhawaa waa wadanka neew walan qabta oo ardayda antoosha kooban qaado kin ku baahna insha Allah maaweena oo lambarreer doorday oo hadda aan soo dhaw magaalada Baydhabo eedanka faraxsana dhawaayna sifayleen dhawaayna dhawaashii sifayleen ku weelan oo bilaahay naftan in qasama unan dhaman bariyay kooy insha Allah madaxweyna eedanka faraxsana madaxweyne aan dhawaayan farxada ka dhawaayan boqortooyaha ka dhawaayan in wadanka ee walin ka gobada yaa ka dhawaayan in wadanka Maylaraay aan jeenin ka sugo yaa ka dhawaayan in inta lamadii beer isla dooradii magaalada caasimada Baydhabo hamar lahaatoy Baydhabo lahaatoy walbadan oo isbedele yaa tab lamadii.